waxayna maanta halkale isugu dhegay in aynu horta ilaahay baa mahadna alxamdulilahi rabbil caalamiin isu ka keenay inagoo nabad qabnaa oo caafimaad qabnaa cidda labadaasi ka baqanteena ilaahay inuu uga baryana inuu siiyo waxaynu maanta halkale isugu dhegay inaynu u mahad dhaqno oo aynu u hambalyayno oo aynu u ducayno oo aynu u abaal gudno oo aynu kaalinta ay nolosha ku leeyihiin number one-ka kaalinta koowaad tusno macalimiinteenna kuwa maanta waxdhiga iyo kuwii horudhigi jiray inagoo u ducaynaynaa oo leh ilaahay tacliinta aan nabadteen if iyo aakhiraba ilaahay afceed ahayna siiyo annaguna abaal iyo ajar labadaba waan idinku haynaa inta xanuunsanna waxaynu leenahay ilaahay caafimaad ha siiyo intii dhibatayna waynu u ducaynaynaa marka inta aanan laba erey baan odhanayaa laakiin labada erey intaanan dhaafin intaanan odhanin maadaama aynu macalimiinta weynaynayno waxaan doonayaa inaan halkan aan ka codsado inuu yimaado macalinkaygii cabdiraxmaan aadan kaariye macalimiintaydee qaar badan baa jooga qoloyimaadee bidaarteeda markay saa u arkaan bay soonayaan maa macalimiintiisa kama dhooleen laakiin waad aragtaan inay yadiir yihiin macalinka waxay doonayaa inaan u dhigo halkee macalinkani waxay aad iyo aadan ugu faraxsanahay iyadoo ay tahay maalintii lagu maamuusayo macalimiinta in ardaygeygii hore wasiir maxamed axmed maxamed diiriye inuu maxay ahaydee ugu soo dhaweeyey halkan waxaa kaloo sheegayaa kelmadda kaleen oo waxa weeyaan dhammaan macalimiinta meelay joogaanba sharaftaa layna siiyey aad iyo aad baan ugu mahadbaqaynaa waxaan halkan doonaya inaan anuguna ka xuso macalinkaydii guulada ay qoray waan inanka ilkaynila joogin daa ugu khayre kaahin oo macalimiintii ugu horreysay ahaa laakiin ilkaynila joognayaanaadi aad baa uga hadsantay waana noo sharaf macalimiinta oo dhanna sharaf weyn tahay soo dhaweyntaas mahadsanid macalin macalimiinta aan u ducaynayno ayaad ku horreysaa ilaahay cashar iyo xasanaada kaa siiyo tacliintii aad noo dhigtay weliba aniga aad ii dhigtay markii aan ku jiray kuliyadii waxbarashadee la qooray intaa kadib kaalinta macalinka waa la sheegayo waxay noo soo koobtay xikmaddii halkan lagu qoray iyo tii ahayd macalinku waa maskaxdii dunida oo balaasan markaa maskaxdii oo dhan waa macalinkii baa la siiyey mahmaayaha afafka kalena waxa ka mid ah kaada macalima yakuun rasuula macalinku wuxuu ku dhowaaday ku sigtay inuu rasuul noqdo oo wixii la soo gaadhsiinayaa risaaladii waxbarashada ayuu ina soo gaadhsiinayaa in yaar haddii aynu ka nidhaahno waayaha ay macalimiinteedu maanta ku sugan yihiin waddankeenna qiyaas ahaan waxaa wax ka dhiga ilaa iyo 20,000 oo macalin oo ilaa 90,000 oo ka midii ay yihiin kuwa dugsiyada dowladda ka dhiga inta kalena ay yihiin kuwa ka dhiga dugsiyada gaarka balcaamadaha qur-aanka goobaha xirfadaha lagu barto iyo meelaha kale ee wax lagu barto qiyaas ahaan 20,000 ama ka badan weeye waxaa aynu ognahay xaaladay ku sugan yihiin oo ah dee heerkeenay la mid tahay mushaarkay qaataan iyo maaragtay inkastoo iminka la wado oo ay dowladdu waddu ku jiro miisaaniyadda howlgabka wasaaradda waxbarashadu waxaa kaloo ay wadaa in ay samayso sanduuqa daryeelka macalimiinta oo macalimiinteedu aan warku gaboobo ama u xanuunsado si aanu u noqon dee wax laga dhammaystay oo la tuurayo ee waalidkeen weeye sida waalidkeen aynu u daryeelna inaynu u daryeelo waxaa kaloo oo taa wasaaraddu ay wado ay ballan qaaday ay fuli doonto marba intii taagteedana macalimiinta ay madaxa ku sidato oo ay daryeelayso macalinka xanuunsada iyo ka howlgab noqda iyo ka wudhib ku yimaado waxaa kaloo anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya doonayaa
قف ولو سومالي لاربا معلم كيسي وحبلي كتري إلا قرآن كا أبا كي جيغ يبربارين تا إلا يتشامعات إن او ما تبوت ديرو هامباليو او ويرادو معلم جساك الله خير هدو شخصي روكاد كري هدو تريفو ديري كرو إسلام بركانا معلمين تدريب كو لا إن حالات دو ده كو أي كو نهاية ترى كاني تقوات بيك كتير وحا لكن مهم بيني دو كانوا إلى بقولان تروفو أو كقلب صوم مرن أو أي هير أي تاسد وحيد وكده كان ولي بعد اللي يرضى أي كتيرانو يدو قدرة تيسن يكيد هوستي تفرستن أي تاسد وكده كان وحنا نقول نهاية محمد أحمد علي يوسف حاجة هذا قبل يوسف بيجاك سمتر علي المرء يشخ عبد الرحمن قاضي يقار خروج لبني إن حتى على الليل شري بري قاضي ولون شري ورعروتو تجا قالين يا وينتو قفك في غريس دجا أما سكول ما دجا يا يلا هلا وح وح يستنوا وح يرو قالين أيوة ده يبغى الله يعمل لا إنه دي تودي رشان يروح يباري فاسرين لكن وح مشكلة ده إلا مانتا إن ميلاح قار فوضا يتاسي تاقن تيول ووردان إلا سكول كيو فوران بدرسد إرقا عرب قال استعماليا سكول يب بدرسد واي سكول دوب سباة الصوماليا تبعتنا والد كعان وحبرا وحلو فاسينا يا وقان وديك يا صومالي لان والد كيدا بدرسد وحلو غنيك يا إنو إلو يا سكول إسلاما عفو قريسي بركة لقوشة يا سكول ليلانا waxa laga dhigayay inuu yahay iskuul islaam ahayn halkii maxamuud axmed cali beriga taagnaa deynaynu baad taagnaana ma aha quraanka ku dhigayna iskuulkeena waxaan ku dhigayna tafsiirka ahadiista fiqiga diinteena ayaynu ku dhigayna waxaan wasaaradu ma qalsayn inay soo saartay ilmaha yari inuu sideed sano hore xafido quraan soo wax xafido quraan marka dugsiga sare galana aynu u bilowno cilmigii kale ee diid marka ayaan waalidka lagu qantay ereyga bedelisan oo aan iskuulada carruurta laga kaxaynin sharciga waxbarashaduna wuxuu sheegayaa ilmaha inaan laba sano wax ka badan oo weliba xanaanada heerka la dhahaa ama barbaarinta aan laba sano wax ka badan lagu hayn karin iskuul aanu ilmuhu gudbayn oo aanu fasalka koowaad labaad saddexaad afraad u gudbayn marka iskuulada barbaarintana waxaan maqlayay qaar carruur yaroo leeyahay wuxuu dhiganayaa KG1 KG2 KG3 KG4 war ma jirto waxaas sanadka koowaad pre-school baa leenaa ama qalin qabad waxaa doonto weyn ilmaha yar waxa la baraa sidoo qaalka u qabsanayo iyo coordination-ka sida maskaxdiisa iyo jirkiisa uu isla shaqeynayo way naga waraaqay ruubi beero waraaqaha ee sawche sidaadhe waxa lagu tareergelinaya maskaxdiisa iyo jirkiisa inuu wasto sanadka labaadna waxa loo diyaarinayaa inuu fasalkii koowaad galo labadaas sano wax ka badan qofka ku hayaa waa sharci darro sharciga la tigsanaya dee ka intuu meel ka furtay ilaahda madarisad ee iskuulka carruurta ka kaxeeyana dee kaasina ka daran sharcigu jabiyey carruurta waxay noogola inay labada gelin midna qofkii doonaya xataa hadduu doonayo inuu cilmi dheeraad oo diintaa u dhigo dee wuxuu u dhigi karaya geli ku iskuulka dhigta mooye ka kale laakiin waa inaan la odhan iskaa kaala iskuulku almadarasa ayaa halkana aan lagu odhanin dugsiga dhexe fasalka koowaad ilaa iyo fasalka sideedaad sideedan iyo lix furadoodo qur-aan ka mida baa ku jira qur-aan boqol iyo afar iyo toban furado dee qur-aan axaadiis baa lagu dhigtaa tafsiirkii baa lagu dhigtaa imikana maado labaad baynu ku darnay oo la dhahaa taxfiidul qur-aan marka waxaynu ka codsanayaa
inaan waalidka aan waxbarashada fursada u helin aan la qaldin oo aan lagu odhanin iskuulka diin uma dhigtay kaale annaga diin kuu dhigana waxa ku soo gabagabaynayaa macalimiinteenna waxay u baahantay iyagana inay xirfadooda koor sii qaado oo ay wasaaradda waxay qorsheheeda ugu jiraa tababarka macalimiinta waxay aasaastay kuliyadda tababarka macalimiinta oo magaalada waqooyigeeda ku taalla waxay heshiisyo imika u qorshaysana inay la gasho kuliyadaha waxbarashada ee jaamacadaha oo ardayda doonaysa inay macalin noqdaan ay soo baxaan ay deed waxbarasho siiso wasaaraddu waxaa kaloo ku jira liisa baynu samaynay macalinimaha macalimiinta waxaan anigoo fursadda ka faa'idaysanaya doonayaa inaan idhaahdo dhammaadka sanadkan macalinka aan liisan haysan soomaaliland macalin kama noqonaya ogaada annagoo wada ixtiraamayna oo duruufiyaha soo marteen og saddex shuruudood oo qur-aana ku xidhan macalinimada in macalinku uu haysto shahaado ama tacliim hal heer ka sarraysa heerka uu dhigayo haddaan dugsi sare wuxuu dhigayo waa inaan jaamacad ka baxay haddaan dugsi dhexe wuxuu dhigayana waa inaan dugsi sare ka baxay haddaan elementary iskuul dhigayo ama dugsi hoose waa inaan ka dhexe ka baxay haddaan barbaarin u dhigayana waa inaan dugsi hoose ka baxay haddaan dee jaamacad u dhigayo heerka labaadda waa inaan PhD haysto waa ko heerka hal heer inuu ka sarreeyo macalinku ardaydu wuxuu dhigayo waxaa kaloo ku xiga inuu la yimaado warqadda dembila-aanta uu soo caddeeyo macalinku inaanu dembil qabin waayo qof bini-aadan inuu dhahay uu ka dhacaa dadka gaf qofka dembi lagu helay maxakamadi ku hesho ee la xukumo dee laguma amiri karaa ardayda shaqo kalaa loo dirayaa waxaan odhanaya laakiin arday waxba u dhigi maysa waxaa ka mid oo kale warqadda caafimaadka inaanu qabin xanuunada neefta lagu kala qaado haddii kale isagii arday dee xanuunku wuxuu gudbayaa ardayda laakiin macalinka xanuunsada dee ma eryaynee waynu daweynaynaa inshaa allahu markuu dawoowo baynu shaqada kusoo celinaynaa daryeelka macalimiinta waynagaa sheegnay eenidu wuxuu ku jiraa mudnaanta wasaaradda macalinka xanuunsada ka hadda wax dhigaya kuwa dhintayna inaynaan ubadkoodii dayicin iyo oryahoodii iyo odayaashoodii aynaan dayicine aynu iyagana daryeelno sidii inagaba ay noo daryeeli jireen waxaan ku soo gabagabaynayaa macalimiinta waanu idin ducaynaynaa jasaaka allahu khayr ifiyo aakhiraba waxaanu idin leenahay hambalyo wasalaamu calaykum. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.